waxaan maqli jiray weliimada marka la qabto dadna casumaaday ku tagaan invitationa loo keenaa awhibilba maanta ama ziyaaro xataa hadduu qabo ama hadduu duco qabo ama hadduu weliimo qabo sidaasaa lagu tagaa dadna ayagoo aan la wicin ay tagaan dadka meesha ay iska tagaan ayagoo aan la wicin annaga dadka reer banaadirka waxay yihahdaan kaluundi kaluundi ninkaasina kaluundi waa yihahdaa ninkaas kaluundi waxaa la yidhahdaa ninka aan sabta laga wicin asiga iska taga xataa si sharafle looma maamulo korkiisaa suxuunta lala marmaraa sababtoo aa nin la wacay ma aha magartaya marka sabar badanaa looga baahan yahay marka xildhibaanayaalow annaga guddoomiye ku-xigeenka hadda keligiis eedayn maaye annagoo dhan baa waxaa naga buuxa kaluundiyaal siyaasadeed magartay horta aan iska dayna kaluundinimada guddoomiyaha meesha uu ka hadlay meel adiga aad ka leedahay horay haddii gadaal lagu geeyo ya wax kaaga meesha foolxun ma jirto wa inaa qofka bini aadamka waxaa la yidhi ascab shayin lilinsaani an yacrifa qiimata nafsihi ninka waxa ugu dhib badan inuu garto qiimaha dadnimadiisa ma gartaya meeshii lagaa tabo tiibka ahow aan dhahna annaga meeshaan lagaa tabayna tifka ahow ma gartaya tif tif annaga golaha shacabka haddii xasaanadiisii iyo sharaftiisii guddoomiyow adiga iyo guddoomiye ku-xigeenkaagii ee idinka soo yeertay in la ilaaliyo sharafta baarlamaanka oo idinka number one guddoomiye ay isku canaanateen annagana inaan xildhibaanada saaxiibadeyna inaan iscanaanana waa dow waxa meesha yaalana waa qaanuun iyo sharci ma aha ishaafalataysi ee nin asaga xildhibaan ah ninka inuu gadaashiisa istaago asaga ka brotocol leeyahay waa dhibaato ma gartay adoo boqolka bini afarta ayar ataqaanid nin qur-aanka jijiriyaha iyo imaam aad ka dhigatay oo kale way haddii aan sharaftii marka annaga aan usoo noqono aan ka gudubnane annaga waxa isku kaayahay waa sharciga iyo dastuurkaas oo sarraynta qawaaniinta la yidhi guddoomiye sarrayntii sharciga waxaa ka haybad badisay ama ka xoog badisay sarraynta siyaasadda shalay qawaaniinta meel weliba waa caalami waaye sharcigu bin weliba waxaa la yidhahdaa alqaanuunu fawqa kulli shay wax weliba sharciga ugu sarreeyo laakiin huna bilcags annaga soomaaliya waa bilcags asiyaasatu fawqa kulli shay siyaasadda ayaa wax weliba ka sarraysa sababta oo ah waxa laysku maamulayo ayaa waxay tahay hadda raggii odayaasha ah way joogaan guddoomiyahayga ayuu soo ahaa nimane sheekh aadan ayaa inta joogo wax badan maanta ee guddoomiye cabdi weli ku-xigeenka ilaa iyo imbagaati haddii guddoomiyaheena isaga latirkiisa wasiir waa soo ahaa sanadkan inkastoo kow ay u tahay waxyaabaha lagu soo shaqeeyey ayaa waxay tahay waxa la yidhahda consens consens waxay ahayd markii hogaamiye kooxeedyada oo ayada ay ahayd qof hadduu ka baxo shirka aana la dhaqaaqi karin laba sano iyo bar ayaan u fadhinay ereygaasa la yidhahda consens marba qof baa baxayo wax dhaqaaqaya ma jiro maantana waxaa la sameeyey sidiyo si la mid ah oo shalay madashii xisbiga ayay ahayd consens ay ku shaqaynaysay maantana saamilayda siyaasadda la sameeyey waa isla consens haddii hal maamul goboleed uu ka baxo dowladdu ma dhaqaaqi karta way micnaheeda waa in laysla wada qanacsanaadaa wada ogol marka mar hadday wada ogol ay timaado sharcigii caawi marka ya aniga haddii meeshaan boqol iyo waxaa ii taallo soddon iyo siddeed xubnood hadday maya tiraahdo boqol soddon iyo sagaal ha ay tiraahdo halkaasi coddheerida ah ayaa lagu codaynayaa ayaana sharciga uu ku hirgelayaa cod majoritina uu ku noqonayaa hal cod laakiin boqol iyo soddon iyo siddeed aada diiday halkoon nyaanyo waa lama dhahayo sideeba marka hal qof keliya ay ummadaasi soomaaliyeed oo dhan masiirkeeda consensa isaga oo aan la qancinin waxba inaan la dhaqaaqaynin loo sharciyeynayaa waa khaariq maartay qaanuun waay annaga haddaan nahay sharci dejintii iyo hay-addii dalka ugu sarraysay dowladdan waa garan weyni ma barlamentarian baa ma yacni presidential baa ma prime ministerial baa ma federal baa ma confederal baa ma capitalism baa ma socialism baa ma autony baa ma shareecada islaamkay ku dhaqan tahay ma cilmaani baa wax adiga lagu garan karo saasay barxaysu haysata saas
saasay maad isu hirdinaysaa aya yuno annaga waa wareernay ummaddii soomaaliyeed waxaan u sheegnay ma naqaan dasad waxaa nagu qoray wax kastoo shareecada islaamka ka hor imaanayo aayadda waxba kama jiraan waayo meeshaani waxaa kugu taalo ilaahay qur-aankiisa walidakari mitla xadi lunfayayni ragga waxay leeyihiin nasiibka labada haween meeshaani waxaa kugu taal 4.5 ninkiina wuxuu badan yahay bisle waay shareecadii ma haysano waxaa noo taalo muwaadin kastoo soomaaliyeed wuxuu u leeyahay xaq in la doorto ama in wax doorto waxaan halkaa gashay qabaa'ila soomaaliyeed oo magac ku leh ethiopia degan kenya degan soomaaliya degan waxaan tusaale soo qaatay reerka dagooriga la yidhaahdo 2013 intaan ku fadhin kuma jiraan hadda wiina kuma jiraan hadda waxay isu furtaan xataa sababto akoorto looma hayan yaka qaadanaya 2013 reer soomaaliyeeda qaybsaday sida hadday ugu maqan yihin weligood hadday xisbi nin dagooriga u samaysto keerama magsha imbaruuri magsimo ama hadda doorta abyeel doorada sababto 2013 kursi kuma leh qolba kabalo la yidhahdo qolba gurgaati la yidhahdo iyo qolba ayel jabaay la yidhahdo saas camal leh magsimo ninkii qabiilkiis hadda ka maqan yihin 2013 ilaa xisbiga uu tiro badan maa dadkeed gashid kuma jirtid ma soo gelaysid albaab kuma furna ama xisbi keer ama doorasho dadbad aad ama doorasho toos ay aad aday ku jirtaan meeshaan waxaa lele muwaadiniinta waa loo siban yahay xaq waxa u leeyay muwaadinka soomaaliyeed inuu ka qayb qaato inuu ka mid noqdo maaragtay hoggaanka dalka haye marka waxa waaye buusumareeg waa fiican tahay howsheeda in laysugu tago in lagu heshiiyo wax fiican inay ka soo baxaan in la soo dhaway way mudan tahay laakiin waxaa iga afeef ah buusumareeg aa ka hor banaga ilaalaya